maamul ka magaalada wajaala ayaa soo kormeeray wadooyin ay ka wadaan degmada wajaala wadooyinkaasi oo ah kuwa arakawaa oo wax weyn ka tari doona isku socodka dadka iyo gaadiidka kormeerkani ayaa waxaa si wada jira usoo kormeeray gudoomiyaha degmada wajaala cabdiraxmaan yuusuf maxamed iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada wajaale maxamed xuseen maxamed sidoo kale maamulka wajaale ayaa bilaabay wada la dhigaya dhagax qorka kaasi oo bilic u noqon doona degmada wajaale gudoomiyaha degmada tug wajaale ayaa ka hadlay wadada halbowle u ah degmada wajaale oo maalmihii u dambeeyey shacabka degmada wajaale ay ka cawdeen iyo qorshaha uga meel yaala ka maamul ahaan waxaana hadaladoodii ka mid ahaa kana socda telefishinka horyaal waxaan waxaa kaa weydiinayaa wadada halbowlaawa degmada wajaale taasoo burbur xoogani ka muuqdo cabasho xoogani ay ka muujinaya shacabku bal wadadaasi maxaad iga qorshaysan ka maamulahaan inay waxa weeyaan saxfi wadadani waxa weeyaan guud ahaan si aynu ka warqabnay ilaa iyo halkan iyo gabeley dayac baa ka muuqda laakiin way soo dhismaysay wada waxay ahayd qaranka u qorshaysan oo ah borojagii berbera corridor kaas oo isku xidhayay dekedda ilaa tu dekedda qalalanay wajaale iyo dekedda berbera marka wadadaasi xagga berbera ayay mashruucu kasoo dhamaaday hargeysay soo martay iminka waxay socoto talabayd hadduu la yidhaahdo marka wadadan dhammaan waa la wada xaadhayaa oo waad aragtay wadada lasoo xaadhayo wada cusub dee dhagax iyo hanaan standard loo sameeyo tanna waxay ka mid tahoon mashruuca hadduu la yidhaahdo wadadana way soo socotaa marka waxay isku xidhi doona etoobiya iyo somaliland si wadadanba hore u ah wado isku xidhow magaalada somaliland iyo wadamada etoobiya iyo somaliland inay xadka hadduu la yidhaahdo wadada etoobiya afka la geli doontaa isku xidhi doontaa marka si kasta oo loo sameeyo waxa weeyaan standardka wadadan loo sameynayo kolaytoole iyo tayninaku u sameynayo kala caalamiyanaysanaanaysa mar haddii wadadii horeba la duubayo tanoona ku dhiganana waa la duubi lahaa kormeerkaasoo ahaa wadooyinka noo hirgalay sanadkan horaantiisa 2022 iyo dabayaaqadii sanadkii 2021kii runtii wadooyinkan waanu dadejinan si muddada xilli roobaadka oo dee wajaale ay tahay meel dhoobleya xilli roobaadka wadooyin aan la dhigi karaynin inaanu xilligaa intaa jiilaalkii roobku maqan yahay inaanu samayno wadooyin badan si ay bulshadu iyo magaalada fiditaan iyo horumarka magaaladaba ka qayb qaata runtii waxaa noo hirgalay ilaahay inuu noo suurtageliyay inaan wadooyin badan samayno oo aanu godka shishka wado gaadhsiino kawaankii gaadhsiino saylada oon xilli roobaadka la geli jirin aanu gaadhsiino xaafadaha bariya galbeed oo wadooyinka aanu gaadhsiino saylimada cusub ee galbeedka aanu gaadhsiino runtii xaafadaha oo xilli roobaadka kala xidhmi jiray ina maanta kala xidhmaynin runtii wadooyin badan ayaan wajaale ka hirgelin kale oo maanta aad goobjoog ka ahayd inaynu soo kormeerna kabalstoonkii oo aad arkayseen isagoo la dhigayo dhagaxan oo ah wadadii koowaad ee degma ahaan wajaale aanu ku tijaabino runtii dhagaxaas oo aanu ugu talagalnay inaanu wajaalana inta hadhay ee aan laami ahayna aanu dhigno meheradaha iyo suuqa dhagaxaasoo isna runtii qurux iyo bilicba leh meel dheerna inooga yimaada dalka mjaarkana etoobiya inooga yimaada magaalada dirdhaba magaalooyin ka shisheeya waxay maanta dhihiina kusoo aragteeno kormeerka aanu samaynanay inaanu soo indhaindhayno wadooyinka wixii noo hirgalay iyo wadooyinka socda oo runtii laamika mashruucoogii socdo hadduu alla yidhaahdo sanadkanna waxaanu rajaynaynaa inuu noqdo sanadkii horumarka degmada wajaale si aanu ka maamul ahaan u qorshaynay sanadkani noqdo sanadkii horumarka oo wadooyin badani ay socdaan adeegii bulshadu au socdo day tahay wacyigelinta koruqaadka heelaha la yhahda basic nis ee socialka magaranse ay bulshada u baahan tahay oo ah horumarinta adeegyada ay noqoto waxbarasho caafimaad iyo wadooyinka bilicda iyo guud ahaan ka shaqaynta horumarka waxaan maanta kormeers ku soo marnay wadooyinkii aan ka hirgelinay oo ka kooban carakaawo iyo kafristoonkiiba inaan maanta kusoo marnay kormeer magaalada tog wajaale taasi oo ah dadii shantii bilood ee u dambeysay inaanu ka shaqaynay annagoo ka degdegana in roobku nagu soo gaadho oo xilligii roobku nagu soo gaadhi lahaa u dhow yahay inaanu ka degdegnay oo wadooyinkaasi aanu ugu talagalnay in adeega bulshadu isgaadhaan oo markii hore magaaladu aanay isku tallaabi jirin aanayna mari jirin wadooyinka qaarkood haddii ay jiraan wax dhibi sida haddii qofi xanuunsado oo kale iyo haddii kaleba in aanay magaalada isku dhex socodkeegu koobnaa marka waxaanu maanta kormeerkaasi uga faa'iidaysanay inaanu waxyaabihii aanu qabanay ee carakaawada ahaa iyo wadooyinka kafristoonka ahaaba inaynu maxay ahayday aanu maanta kormeerka soo marnay haddii aan dul istaago kafristoonkaasi wuxuu ahaa wado tijaaba oo aan tijaabinayno oon ugu talagalnay kuwaalitigeega iyo tayadeeda marka aan tijaabino in maxay hayda ay sii socon kartay iyo in kale aanu maanta tijaabo ay noqoto wadadaasi oo tii aanu ku tijaabinayna ugu horreysay ay noqoto way soconaysaa horumarkuna waa soconayaa adeegu maaha uun xagga wadooyinka adeegyadii kale ag socda horumarkii kale ag socda wadabanayntiibaa ag socota howlahaasoo dhani waa jiraan marka wixii naga dhimanna waynu ku dadaali doonaa intaa iyo inka badanba inaynu hore u sii qaadno ilaahayna waxaan ka baryanaa in abaaraha jira ee somalilan iyo soomaalida kaleba dhammaan haysta in ilaahay naga soo wa sayid maxamed madarasa idaarat horyaal tv magaalo ganacsiyeedka degmada togo jaale
habshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha habshiil ee qaarada Yurub Abka Dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helaya adeega eDahab ee mobilkiisa gacanta. Waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga Dahabshiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil. حول فضيديها جمال يديد